aniguna waxaan qaadanayaa boqol sheer baan qaadanayaa. Haddaan mikrofoonka ka faa'iidaysto, sheerka ugu badan ayaan maanta Yusro iibsaday, halaygu qoro oo $30,000 ah. Marka sheerka aan qaadano aniguna boqol sheer baan qaatay. munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimeeya u reebanayd xaflada furitaanka saamiyada shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance ayaa xilli hore saaka lagu qabtay mid ka mid ah howlisha ka binaysan hoteelka Rays ee magaalada Borama. Munaasabadani ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoonyahan iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu soo marti qaaday. Ugu horreyna waxaa munaasabadda daahfurkay gudoomiyaha shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance Murwo Yusr Aadan Abraar iyo gudoomiyaha shirkadda ee gobolka Hawdal Mudane Faarax Ismaac. Taariikhda shirkadda Horn of Africa Insurance waxaanu aasaasnay shirkadda, waxaan aasaasnay 2017-kii ayaanu aasaasnay, waxaanu bilownay 2018-kii baanu bilownay, oo Hargeysa ka bilownay. Hadda waxaanu leenahay Hargeysa oo head office-ki ah Borama, de Berdhow ta furnay, Berbera way furan tahay, Burcana Berdhow baan furaynaa. Sidaasaan rabnaa marka inaan u socono oo ilaa soo marka dambe Soomaaliya galo, Ethiopia galo, Kenya galo, meelo fara badan ka furnaan doonaynaa. Waxaa shirkadda bilaabay aniga oo garanaysiin Israadan Abraar, Faarax Abraar, iyo inankayga oo isaguna ah reer Berbera, inaa Xasan Cabdilaahi Caabi Faarax oo isagu Mareykan jooga hadda ayaa bilownay shirkadan. Hay-adahana waxaa maamula hay-adda qaranka ee caymiska maamusha. Marka anagu waa noo socotaa businessku, waa noo socdaa gaadiidku, waanu caymiynaa caafimaadka, waanu caymiynaa hantida, waanu caymiynaa waxyaaba fara badan baanu caymiynaa. Intaada caymiska shaqaalaha waanu bixinaa, oo shaqaalaha noocyo badan baanu caymiynaa. Waxaa kaloona hadda soo saarnay tan leedahdo hawlgalka, laakiin caymisku waddankan wuu ka hirgalay, wuuna socdaa, wuuna socon doonaa. Waddan aan caymis lahaynna maba jiraba adduunka oon inaka ahayn. Innaguna adduunku marka ku soo biirnay, anugu waxaanu damacnay inaan shirka aad qiimaha hoos u dhigno. Markaad qiimaha hoos u dhigno, markaa qofkii uu ka faa'iidaysto qiimaha kordhaya, isagana dee lacagtiisa ula korodho. Marka waxaan ku bilaabnay $15. $15 Soomaaliya aad buu yaqaan lagu yidhaahdaa, iyo Somalilandba waxaan idhi, laakiin waxaa doonaa dadweynuhu inay qaataan, oo dadweynuhu markaasi ay iyagu ka faa'iidaystaan. Sheerarka ugu yara qof qaadan karo waxa weeyaan 30. Sheerarka ugu badan oo noqonaya maxaa $5,520. Sheerarka ugu badanna waxa weeyaan 2,000. Waxaanu saa ugu samaynayna waxa weeye doonaynaa in dadka badan gaadhaan, oo in yaruun ay ku fogaan in ay dadka shacabka uga faa'iidada insurance-ka iyo shares-ki. Waxaanu leeyahay maanta dhan waa laga hadlayay, marka alxamdulillah waynu isku soo gabagabaynaa. Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, aqoonyahan, waxayna soo dhaweeyeen saamiga ay maanta ay furtay shirkadda Horn of Africa Insurance. Erayoyguna waa mahadcelin, waanad mahadsantiin soo dhowaada. Anigu haddaan mikrofoonka ka faa'iidaysto, sheerka ugu badan ayaan maanta Yusro iibsaday, halaygu qoro oo $30,000 ah. Marka qof aan gaadhi wada ma jiro, 80% dadkeenu gawaadhi bay wataan. Say doonaan baa ku inaa Ilaahay inta yar ay haystaan buu Ilaahay u barakeeyey. Wuxuu maan leeyahay culays badan oo salaadiinta iyo dadka kadeed ku ahaabay arrintan idin ka furanaysaa. Horta anigu waxaan ka ballan qaadayaa inaan 100 sheer iibsanayo haddii Ilaahay dhaafo. Marka xigta dhammaanteed, hadday tahay gaadiidka iyo hadday guryaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday dhammaan wixii halkaa 5-6 qodob ee halka ku qoraa ee badqabka ahaa dhammaanteed, haddaan sudaadhana u dhowalahay waan soo dhaweynayaa. Waxaana rajaynayaa sida u badan hadday tahay gaadiidka iyo guryaha iyo caafimaadkana, waxaan u diyaarahay inaan qayb ka noqdo. Sheerashana inaan la intii tabartayda iyagana diyaar baan u ahay, kuwii sugayana ka mid baan. Halkani warka si ay Yusro Aadan Faarax inoo sheegtay, hadiyad bay inoo sitaa. Waa hadiyad, waxa baaburadii way bateen, dhibaata dadka haysata. Waxaa sida imika Obare saab ku sheegayay,
maalinka sabaa waxa weeyaan waxaasa lagu jiraa tanina waa tii kabaysay ee wax ka qabanaysay waa inaan si fiican looga qayb galaa aniguna waxaan qaadanayaa boqol sheer baan qaadanayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maantana waa laba soomaa maantana xagga hore ayaan ka qaatay inta boqolka ku qaadatay kow baan horta ku jiraan haddaad gacanta iminka boqolka soo taagtiri haddana waan soo taagaya jeebkan ku sidaa ma soo dhigaa imika waa soo dhowaadaan leenahay gacmo furan dhiyar faraxsan masgaabayo waan ku soo dhoweynayna waana qaadanay waan bixinaynaa insha allahu gawaaridaan horaysiinaynaa guryihii iyo haddii la dhaahdo caafimaad fiican walibana uu ku xigi doonaa salaamu calaykum yusur oon ognahay kalii baraheedu inuu international yahay meel walba ka soo shaqaysay aqoon weynna waxaan u leh ayaa maanta noo keentay intaasaanu ku aaminaynaa intaasaanu maanta haddaannu hay halkan joogno aynu ku aaminaynaa oo nagu filan waxaana laga sheekeeyey waxyaabaha faa'iidada u leedahay insuuranska ama caymisku ama guri ha noqdo ama gaari ha noqdo si cilmiyaysanna way u dhigtay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigu maanta halkan anna waxaan ka qaadanayaa konton baan ka qaadanayaa wanibaa intuu kara weeyaan maxaa haddaba inaga lainooga baahan yahin caaqilow ninka gaadhile ee shil gala ee inshuuranka geli waaya hadha u carcarar maysudo magu doondooni maysidee isteberun baad leedahay adaa inshuurankiina geli waayey reerkiina waxba kuuma haye waxaan idinku boorinayaa salaadiintiina iyo cuqaashiina iyo macdhaqamadgeedka hantida aynu leenahay inu reer ahaan u leenahay warnimalo waxaaga inshoora kaa gasho oo miskiin ka yaraa tobanka riyaal leenu maalinba inshoorankan reeraysan aynu ku jirro aan ka baxno war ha la galo baabuurtoo quruun maaha caymiskii shaqaalaha ku jira kii caafimaadka ku jira kii waxaa ku jira hantida aniguna boqol sheer baan qaatay insha allah idinkana waxaan hirsiinayaa Abdirsaaq Cumar Macadowliyo Telefishinka CBA Borom.